guddoomiyaha baarlamaanka reer Soomaaliya ayaa magaalada Soomaa saddex furay kuwa ka qayb galayeen madaxda maamulka dowladda dhexe. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta laga daafuray shirka siyaasadda loo dhan yahay ee beeraha, waxaana ka qayb galay xubno matalayay wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed, aana ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa daafuray shirkaasi. shirkii istaraatiijiyada ballaanka ee dalagga muxuu ahaay ee ku saa beeraha ku saabsanayna saas ayuu inuu furan yahay. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inay waxayna noqdaan ficil aysan noqonin muxuu ahay aheedi un istaraatiiji bise, laakiin waxqabadka iyo dadka yacni danyarta in la garab istaaga, cid kastoo wax ku bixin kartaan aad u sheegtaan in Hirshabeelle diyaar u tahay inay waxa wax soo saarka inay muxuu ahay inay wax beerahooda iyo xubnihiidooda inay ka faa'iidaystaan inay diyaar u yihiin. Qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan shirkani. Anagu waxaan ugu soo kori galay, waxaan ugu soo guri Salbuko, waxaan ugu soo guri Diir, waxaan cunay bucur, hay'adaha anaga joojiyaano Khamadiga iyo Misgada dhacday. Beerihii ku yaalla ayaa maanta ay dadkii ay ka baahan yihiin awood ay ku tabadaan ama amaan xumo ama awood wax soo saar lahayn bay leeyihiin. Marka nasiib daran uu dhacday weeye, waxa marka loo baahan yahay hadda waxyaabaha aan joogno waxaa ka mid ah seen isu waafijinaa wixii federaalka oo u jiray oo u ahaa istaraatiiji u ahaa ama u ahaa yacni waxyaabaha ugu horreeya ay rabaan inay fuliyaan ay u ahayd ee wixii Hirshabeelle ay rabto inay gaarto, himilooyinka ay rabto Hirshabeelle inay gaarto iyo kan federaalka in la is waafijiyo. Jowhar meel dhul weyn oo barwaaqo leh waay, wabi weynaa dhexmara oo Shabeelle, dadkiisu dad beeraley ah waay. Markii aan intaas fiirino, dadka noocaas horta ma u baahan yihiin in la kaalmeeyo? Horta u baahan yihiin. Dadka noocaas dadka wax kaalmeynaya, dadka dad wax siin lahaa yaa baahan dadkii dhihi lahaa waay. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Hirshabeelle Xasan Mudde ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka lala damacsan yahay shirkani. Dhisidda silsiladda cuntada, oo silsiladda cuntada marka la leeyahay afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa value chain, waa dalagga laga bilaabo marka la tabcaayo oo beerta la diyaariyo oo badarka abuurka marka lagu rido ilaa oo suuqa laga geeyo badarka inuu soo dhashto, la falo, la goosto, la ilaaliyo, shudda laga maro, la daabulo, la geeyo markaas gurigii, kadib suuqa la geeyo. Inta u dhaxaysa oo marxaladahaas uu marayo ayaa analyse lagu sameeyey, baaritaan lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirto hadda mashruucan hadda raggan ay u socdaan iyadoo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan ay wada tageen in Hirshabeelle dalagyo oo lix dalag ayaan gudbinay in nalaga saacido marka sugnaan cunto si loo gaaro in dalagaas la horumariyo. Dhammaan dowlad goboleedyada oo Soomaaliya ayaauna barnaamijkan ka socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadda maanta waxaa meeshaan isugu yimid khubaro isugu jira wasaaradda beeraha federaalka iyo hay-adahan sheegayo, waxay rabaan marka inay la ogaado haddana wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga baarlamaanka ugu jira dhinaca beeraha kheyraadka oo beeraha iyo kalluumeysiga isugu jira ayagana waa fadhiyaan, intaasoo dhan iyo maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxtooyada Hirshabeelle. Intaas waxaa laga qaadaa maanta fikir ah inaysan wasaaradda beeraha ku koobnaanin soo bandhigidda yacni siyaasadda saasida dalaga oo Hirshabeelle inay anaga nagu koobnaanin. Xamdidool Sam News.